يا ريحي يا ريحي يا ريحي ما نقع نقام ريحي ياهو والسلام الله عليكم اسكوا الرمى ولا في عينه يا ريحي أمها يسوق رنا بليس وحن وحريحي أنا نقرن سروا هذا سروا هذا سروا هذا ما ضحى محمد يساك حال الريح إذا أم بها ينطتك ونهو واشان أمد رورورورورورو مالبا وياعان هورورورورورو كرام واي ماشا ضويا عذان بان كرام واي وحبان وريري بي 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 يا ريحي بي دمو يا ريحي وان إمي سا سا هاد لابي يطوان كي ربع لا أوجده والله في تون في ربعه لكن وين قلدون تاعه بخصوصا وقوم تون كيو لبعضن لا حقيقة سوء بروحية ساعد التليفون كاسحني ilmaada reyalo ilmaada reyalo biidan riix riixayo iyo waxay balan barko waanigaa saxay ya riixay bi ma bilowdeen ma bilowdeen ma bilowdeen بيذا سامات حيغا حنوني با إلا شالو حنس لاو قمم مشين با ياري حيبي ديا ندن بيكا قلما أنا أنا قدر سنتظ كالعاكتا دعاي معانهم محيو كردقيني نتظ كالعاكتا دعاي بالله يسكو دراي منسوطة واحد دعاي يا ماتشي رومانتا اللايدة اللايد مشيغان يورا شرفي وكاقا دي حبيبتي لكن ياري حيبي ما حيطا مشين با سوسي تانك يو هويو فور يور فراول إلا في ولا ليرة ذكر قاعدة إيش عشان ذي تعطى ونس والله هو يجحنا عتيين بيكوس كومنت كست حكوس وقرين يا ريحي بي لايف حكوس وقرين يا ريحي بي ده يلا قدر يا ذاتك واحد عاي أنا قهر يوتانو نا حمد عنو thank you سوس I love you حقرح بضنا أي صدرت هو يو thank you سوس دل قبت love you ماما and ليرة ذا عشان تعطى ونس أوه أوكي يلا قرح بضنا أي صدرت thank you and Susie I love you arnaatu haajira walaa boqoray sida boqorta ashiran maxana qalan soo galad ka yaabtaa bariyar thank you I love you dalirada shashada tawansa thank you I love you I love you I love you sala horan jirin susida horan jirin faraawl ka quruxda badan adigu casuuntay baan kugu casuumay susu love you habar maan wan jaabay ilaashalay moogta waxba la xadaydana waa la guray hodan hodo ali love you to horeer fraul ka qurux badan dhalinyarada tirada badan abdirahmaan nalka princess dela I love you dhamaantiin dhalinyarada shashada taaban saayaan dheeman susu and hodan ali dhamaantiin thank you and I love you thank you sa disu dhuwisin idruba aad koriga qaadan ilaah idi jecel yahay idda idda dhalinyarada idda idda may digeega hodan ali day susu hadan ali waad kala kicsan maanta waad yaa oo oo waxba la iga xalmari artalo macaabaad qeygo adiga xalmarinaysa waxaan idii cid kubale tiktok oo wallahi billahi maanta inaan garab leeyahay tustin I love you waad is soo xiisaya marka waad is soo noqonaya thank you mandeq woo walaa siimid gof gof dashay karaam kurkina haat wax shooda wax xajila wax xajila wax xajila wax xajila wax xajila وحشوضي وإذا كاقبا thank you big respect I love you we love you هابو معان هذا علي I love you too هو يؤمنتين I love you وإذا كاعلها وحن كياب إن شاء الله طولي والله وحن إن شاء الله كياب أو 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 الله يبتنا الكاميرا سا لقام الشيكيا
dhalgobeed dhalgobeedee adduunko dhan ba simalaf waa tiktokaysanaa. Thank you ilmaada reyaalo, waxaan een madaxu ila xanuunay, ma fahmi kartaan madaxu wuxuu ila xanuunay. Game ma rabo inaa ciyaare, aan kaala sheekaysto dadka. Qof baa rabo inaan game la ciyaaro, cadaananno game ma rabo inaa ciyaaro, dhalinyaradeeda aan kaala sheekaysto. I love you hooyo, thank you, thank you dhammaantiin, sida qurux badan adii support garanaysaan, adii taageerteen, thank you. Aad lofto iyo likto igu daadinaysaan faraawlada quruxda badan. Suusi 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 war suusi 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 war gabdhaha ii follow gareeya iyo wiilashaba isuda follow gareeya bliiso isla wada soconee. Madaxay xanuunaya, madaxu wixii iga xanuunay rag waaweyn oo wallaahi iga waaweyn oo Soomaaliyeed oo saacaddan 30 sano iyo dheeraad inagu rafaadinoo belanbelaynay, saacaddan dib reer hebel inoogu celiyey. War ilaahay inaga qabto nimankan baraha bulshada, war nimankan tiktok ka imisha, waa dintan facebook inooga soo guuray. Maxay ahaayeen dadkan dhaqanka xunle? Maxay ahaayeen? Waynu daalannahay, waynu dhibaataysannahay, gabdho haddaynu nahay iyo wiilasha inta wanaagsan wax garanaysa, waraynu gacmaha isqabsanno. War ilmaada rayaalow, qabiil haddaynu wax ka helayno, oynu isdil wax ka helayno, oynu xabad wax ka helayno, 30 sano iyo dheeraad baynu marayna. Maanteeqa, I love you hooyo, dhammaantiin I love you. Dhalinyarada shaashada ku dagaalamaysa, I love you. 30 sano iyo dheeraad baynu burbur iyo balanbal iyo dagaal sokeeye ku jirnaa, iyo isnacayb sokeeye, iyo isnacayb walaalnimo. Soomaali Soomaali nacab, Soomaali Soomaali reer hebel ugu faanaya, Soomaali Soomaali dilaya, Soomaali nin Soomaaliya raggaas way wada cadaadeen. Warda inay iga weyn yihiin mooye, wallahi gama yaryara. Raggan waaweyne baraha bulshada tolay reer hebel ula fadhiya, boqorada saaxil, I love you, soo dhawaada suusa, I love you, dhammaantiin I love you. War ilmaada rayaalow, naagaha iyo nimanka qabiilka wada ee social media tiktok ka qaylinaya, ee martida ee shalay inoogu yimid meesha anigu idinla joogay, waana idin wada jecelahay. Waxaana idin wada jecelahay, waxaan jecelahay inaan isjacaylka walaalnimo istusno, iyo diirka iyo dhiigga iyo dhalashada aynu isugu nahay, Soomaali aynu ku nahay. Sax weeye, thank you suusi hooy macan, baby love you too, thank you mamo, love you 3000 times. Inagoo oo og waxaynu dhib soo marnay, inagoo oo og kuwii qurbaha yimid inay tuugo u dhiila dhaansadeen, oo gaaladii ay dhacayaan ila socdo saacaddan idin tusay, markaan gacanta saada ku hayee saada saada saada, wixii dahab snapchat lagaga faanayey, iyo wixii gaadho qaaliya $130,000 oo dollar la watay, wixiiba tuugo hadday noqotay waa dhib. Wadankan waxaa laynoo keenay inaan xamaalanno, inaynu dhalinyaradeenni isku dirno, markay guryo layna gariyay boqortooyo laba maaha Yasmin, I love you mandeeqi hooyo, I love you, thank you. Aynu ka dagaalanno ilmaada rayaalow, aynu ka dagaalanno haddii dir iyo daarood iyo irir iyo daarood iyo isaaq iyo hawiye iyo daarood iyo waxaan la kala wadoo dhan inaga iska xignaa. Daarood aniga halkan dee waxba igama ogaa, halkana qabiil isugu maynu niman, ee waxaan isugu nimid dad aasa dad Soomaaliyeen ahaan, waxay jecel yihiin in loo taataabto meelaha ay jecel yihiin dadku, laakiin cid wax ku faa'iiday qabiil lama hayo. Marka waxa wax dhalaana waa aniga, waxa uurka yeesha waa aniga, waxa walaacayaana waa aniga, waxa ilmaheeda qosolka lagu dilay, kibirka lagu dilay, ilmaha 9 bilood caloosha ku sidaye, ay 9 bilood rafaadka ku soo walacday, la soo silicday beritoolana fooshi xanuunka ku leedahaysataa, waa naag laakiin nin maaha. Faasax, thank you hooyo macaan, I love you, I love you dhammaantiin. Waa gabadh waxa dhibaato waliba ku dhacaysaa. Nimankan Soomaaliyeed halkan baraha bulshada reer hebel reer hebel reer hebelka ku haya, ee qabiilada caynaya, ee ummadda wax magaratada ah isku diraaya, because waxaa qaadanaya waa qof jaahila, qof wallaahi qof caqli lama qaadanayo, iyo billaahi qofka qaadanaya waa qof bilaa caqli iyo bilaa education oo jaahila. Waxaa jira qaar education kiloo diinna bartay maadina bartay, laakiin maskaxiyan maangaabo ah, oo maangaaboho wax lagu shuban karo sidii la doono loo isticmaali karo. Raggaas waxay qaybinayaan cudur qabiilkay doonana kasoo jeedaan, raggaasi qabiilkay doonana kasoo jeedaan, waxay qaybinayaan cudur
waxay qaybinayaan fayras, waxay wadaan balaayiya baas. Marka maxaa inoo dana gabdhow? Nimanku ma dhalaane, nimanku iyagoo raaxaysanaya wax dhalaanoy wax inagu shubaane, maxaa inaga inoo dana? Na inagu dadka ma iska xignaa? Na inagu ma isu damqanaa? Na inagu dhasheena ma ka naxnaa? Na waxan ma ka bannaan baxnaa? Waxan saaxiriintu wadaan, ragganka gababa ee cajuusiinta ahe, tolaay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaan mida kale lacagtan tiktoka lagu bixiyay, ma lacagta Mareykanka laga dhacay baa? Lacagtiiba waan ogaaday, lacagtan socota ee chinaba ka yaabay indha yartu waa lacagtan ay ka yaabtay, shoo waa lacagta Mareykan laga dhaco, shoo waa lacagtan susiya tankii hooyo macaan I love you ii soo dhawaada. Ilmaada reer lacagtan ma ka yaabanadeen? War gantaalahan iyo biladan ma yaabanaydeen? War libaaxyadan laleeya waa intaasoo boqol oo dollar ma yaabanaydeen? Weligay hal wiil baan isiri gift u diro, hal wiil baan isiri gift u diro oo u diri kari waayo, wiilka Cibraan Qaraami la yidhaahdo. Isagana waxaan ugu diraayeen soomaalidu qabiil ba wax isku siiyaan. Wiilkaas waa wiil social media caanka ah, markaa qabiilkooda ma aha, waa qabiiladay balanbalsadeen, ay baaba'sadeen, ay dulminayeen intaasoo sano, ay lahaayeen waa reer rebel. Anigu qofka farta aad ku wada fiidaan baan raacaa, kaasaan isku qolana. Thank you mandeq, I love you. Qofka aad farta ku wada fiiqdaan baan anigu raacaa, qofka la dulminaya ayaan raacaa. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, wiilkaasaan isiri ugad diyaarad, isagoo qabiil lagaga hiilinayo. Qabiil ha qabiil, waxaan arkay inantii muumino le en soomaalidu en qabiil bay, soomaalidu qabiil bay wax ku bixiyaan leh baan arkay. Muumino qabiil bay ku bixiyaan wixii. Hanad mandeq, thank you. Qabiil ayay soomaalidu wax ku bixiyaan, qabyaalad ayay wax ku bixiyaan. Wiilkaasaan isiri ugad, waaba gadi garan waay, weligay gift lacag ku bixis maano, laakiin wiilkaa maalintaa waan ugadi lahaa because way isugu tegayeen. Gubaa tahay, thank you hooyo, ayaanay quruxay, thank you hooyo. Qofka bila aadanka a ku qiimee qofnimadiisa, ku qiimee soomaalinimadiisa, ku qiimee sharaftiisa, ha ku qiimeen qabiilkiisa. Waxaynu ku hoognay oo ku ba'nay waa qabyaalad. War een lacagtan daadanaysa ee libaxyada lagu gadayay ee gantaalaha lagu kicinayay, ma lacagti Mareykan laga dhacayba? Ma meeshan soo yaabayba? Shalay baan Mareykan soo gala, een qisayr baan idinka sheekaynaya, fideo baan xayaysiin saaraya, ee raalli ahaadaya macaankayga, een oo aan YouTube ka soo dhigayo oon kaga hadlaayo Ameriki waxa ka jira. Qofkii u baahan YouTube-kayga aad Yasmintiina kasoo daawo. Waxaa dhacday in markii aan Mareykan imid, dad baa ila yimid, dadkii Mareykan mar ila yimid baa waxay dhisteen guryo, guryo boqol boqol kuna la dhista. Qofkii in guryo boqol kuna ayaa la dhista, maxaan u qaban kari lahay bahalkan qaban kari lahay suga olshir, aniga waa meel xuno khaldan wax ku saaray oo wax ku eegaya. Guryo boqol boqol kuna la dhista, deetana hooyadeeba waxay igu tiri dadkii lix bilood jiray, lix bilood joogay Mareykan ayaa guryo dhistay bay igu tiri, hooyo maxaa kaa qaldan? Wallahi been idii sheeg maayo waa yaaba, because qof lix bilood joogay oo guri dhistay waa aad baan u yaaba. Todoba sanadkii todobaad baa ii socda, guri iska daayji kama dhisan karayo, been idii sheegi maaye. Guri iska daayji kama dhisan karayo, been idii sheegi maaye, because anigu waxaan joogaa gobol, baan joogaa la xamaasho, waxaa laygu yidhi dhaawac baa tahay, dadku macaan iyagoo qaba, macaanna waan qabaa, bay waxay ku raadiyaan lacag, lacag bay ku raadiyaan. Macaan baan qabaa, diabetes baan qabaa, ma shaqaysan karo, tatatatata bay dhahaan, waxay ku raadiyaan lacag. Aniga dhaawac baan ahay, jirkayga wejigayga uunbaad aragtaan, calooshayduna waa soo daadatay oo laygu celiyey, wadnahaygana xabad baa dul saaran oo laga soo saari kari waayey, oo dhakhtaradii ku yidhahdeen 50-50 baa tahay haddii lagu qalo, inaad dhimatid iyo inaad noolaatid labadabaad u dhexeysa adigu isaxeex, ama intaad la noolaanaysid is-ogow khaanad halkaasaa ii buuxdo kaniinna ah, oon saa isugu daldalaa sida aan u sheekaynayo u qoslayoba intay dhag isiiso wadnaha baan
kuwaashaayan afka saa u kala qaadaa ilaa gacantaa lay dhufto saa lay kala jiidana igama fuqdo jag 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 waxaan xusuustaa habeenay inta qolkayga igu qabatay sariirta dhulka intaan uga soo dhacay aan kici kari waayey oon qolka inanteeda geli kari waayey oo aan soo guurguurtay ilaa intaasan soo guurguurtay labadaa qol u dhaxaysa saan u guurguuranaya baan usoo galay markaasaan kuuhi hooyo kaala gacanta koreeji sidii meel isqabsanaysa oo kale wax saa isu kay qabsanayaano dhag la isku kaysiinay naqasku isku kay celinaya sidaas anigoo ah baan diiday intaan lacag qaato dowladda ka qaato waa xanuunsanayaa dhaho oon guri jiifsado ayaan diiday waan shaqo tagaayo wixii awooddaydu ii goysa ayaan cunaa ilmahaygana siiya oo wallaahaya ssi qaado iyadoo leeleeyo saa lay daba taagan yahay diiday hadir waa ku jiraa emailkayga ayaan dhaweyd ba laysoo diray ciyaarayga tag ummadda soo shaqo tagtay dadka jeebabkooda usoo shaqo tagtay inkaarta qabta kuma jiraye deetana waan diiday waxaan u diiday miyaad og tahay waxaa laga soo jara lacagtan laysa siinayo waxaa laga soo jarayaa waxaad arkaysaa waayeel sidaa u jiida anagu magaalo degana waa magaalo cadaan magaalo madow maaha ilaa socdo gacanta yaan tusaya soomaalida baan raacayaa waa kaasoo aniga dahabkayguna waa waxaa fargalkiina wuu iga kala jaba horta fargal dahaba kaasaaban haysta wuu iga kala jaba war ma haysaane iga kala jabaya waxbaan kasoo wataa sheekadeeda waxbaan ka wataa ila socda intii xanaaqaysaa way xanaaqi kartaa deetana waxaan arkay waayeel naqasku ku xidhantahay tuubadii naqasku ku xidhan tahay oo saa u jiidanaya tuubada naqaska saa u jiidanaya oo shaqaynaya baan arkay qaar xafaayada xidhan oo shaqaynaya baan arkay oo kaayadaba ceshan karan oo shaqaynaya baan arkay habar duqa oo hooyaday ka weyn oo tuubadii naqaska jiidanaysa lacagta laga soo jaro ma aniga laysiinayaa waxaasoo kale waa xaaraan waqti cah laakiin soomaali haddaynu intiina badan waan u kala tartannaa budde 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 waa loo dhala waxaa loo dhala full stam budde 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 dowladda sideeda wax uga cuntaa budde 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 ninkana waa layska qoray oo waxaa loo qoray inay saaxiibtinimo ku dhasho diinta gaarka marka ay ka hayaan ragga soomaaliyeed ee haddeer gabadhii haniyay ugu dambeysay lagu eryanayo hani baa la wada eryanayay haniyo keliya naaga ilmo ka dafirtay oo iyadana ilaahay xaaladeeda caafimaad ogyahay keligeeday wax dafirtay oo turxo ma dhalin ninka wayba kala tageen oo shaqo kumayn lahayn gabadhii keligee dafirtay wax shaashada taataabta kor u qaada gabadhii keligee dafirtay isugu taga shaashada ilahay baan ku dhashay sidii markii hore adii cimaamadeen oo kale cimaamada shaashada wayda jecelahay gabadhii keligeed hadashay tiri waxa ma dhalin baa ilaa iyo sheekh waliba ka qaylinaya sheekh kasta uu ka qaylinaya sheekhada maxay uga qaylin waayeen nimanka madrasadaha caruurta noogu dhigay caruurtooda ka qoran ee caruurtooda garcada ku dhalaa geeljira tanki hooy macaane tanki dhalinyarada shaashada daabanaysa sheekhya sheekhya wadaadadan la hadlayaa diinta islaamka iyo dhaqanka ma dumarkaad u adeegsataan ma anagaad noo adeegsataan diinta iyo dhaqanka maxaad uga hadli weydaan wadaadada sheekhyada ahee dhigo madarasadaha ee caruurtooda ka qoran ee naagahooda single fatherka wadayin single motherka wadayin iyaguna single fatherka ah ee saaxiibtinimada ku dhalay maxaad uga hadli weydiin diintuma waxay xalaalaysay thank you thank you love you geljir dadka dhammaantood iisoo taataabanaya shaashada aad baad u wada mahadsantihin maxaa looga hadli waayo kuwa masaajid ba inantoydu qur-aanka ka dhiganaysay magaaladan joogo bil walba $50 baa layga qaadayay waana sabti iyo axad oo keliya sabti iyo axad oo keliya bu ilmahaasi ii tagaa madrasada hadduu tago iyo haddaanu teginba waa inaan bixiyaa $50 sabti iyo axad oo weliba saacado yara maalin dhan maaha dhow saacadooda laba saacadooda laba saacadood baan $50 bixinayay wax qarash lagu bixiyo diinta ilaahay baa ugu wanaagsan laakiin diinta way naga gataan haddaa ku tiraa xanuun baa ahaaya gurigayga sasa wax loogu shubaa waan iga idiin sheegay gurigayga sasa wax loogu shubaa ummadba nag waxay igaga siiyeen sixir laakiin waxba igagama qaadaan waxba kaas laygagama qaadayo gurigayga sasa wax loogu shubaa dhibaata ay haysata haddaan ku dhaho kaale qur-aan ay akhri inta aanan faatixada dhammayn buu intuu yihahda albaabkaa ka boodaya $200 waa ina miiska saarnaadaan $200 waa ina miiska saaran yihiin faatixada intaadan akhrina intuu sa wax akhriyo cararaya albaabka baxaya sheekha loo yeedho diinta way kaa gadanayaan lagama hadlo waxaa dhacday mas-uulkii waxay soo wacay masaajidka markii sanadkii la gaadhay
oo tagsiga la xiraysto. Deetana waxaa laygu soo qortay lacag $2,000. Message ordaya ii yimid. Calaa cunug, anaga $100 calaa cunug. Maryan, thank you. $2,000 lacag laygu soo qortay markuu sanadkii dhammaaday. Wadankana waa ku cusubaha. Hooyo single mother-na waana. Ilmahayguna waa agoon. Aan korsanayo. Waan u sheegay isaga xitaa. Waa agoon baan ku ilmahaygu. Waxay u soo feyteen oo u soo tufaxayteen ragga dhan ee masaajidka mas-uulka ka ah. Lacag Soomaaliyeed baa lagu gaday, dad Soomaaliyeed baa gaday masaajidka. In tagsiga ilmahayga yar u soo noqonaya aan iyaga u shubo. Excuse me. Inaan iyaga u shubo ayaa loo soo tufaxaytay. $2,000 lacag soo dir ayaa meesha igu qoran. Masaajidkiiba ka socotaa masaajidkan. Waan wacay. Xanaaqan xanaaqay ayaan wacay. Ninkii masaajidka iskaranayaa. Wadna yarka safi ka bedel mis am Yasmin Tina thank you girl chir love you dhalinyarada shasha tabanisa waxaan ku dhahay ha wa Yasmin baan ku dhahay salaam aleikum wa mudan hooyadeed ha wa aleikum salaam ku garanayaa ay waran fiican tahay saaka lahum khayran rar hadba halkana duca la yaqri maxay ahayd baan ku dhahay lacagtaadi ku soo qoratay ilmahayga ma bixiyay lacagtiisa ha miya bil la igu leeyahay may bil waba ma bixiyay lacagteeda ha maxay ahayd $2,000 adigu soo qoratay waa sadaqad ku yee en qofki karayo kun buu bixiyaa kii karaya labu bixiyaa haddii karaysid ka badan wada efa waa bixinaysa ku darso wuu ogyahay inaan hooyo single mother ahay oo ilmo agoon haysata ilmahayga agoonka ah uguma dhigo madrasada bilaash uguma dhigo ilmahayga agoonka lacag buu ka qaataa oo bisha u soo xaadiraa oo hadday in yar dib jeeg u iga dhaco dhar qaliso qabsanay taleefan lacagti keen waxaan ku idheen masaajid kuma kiraa sudad soomaaliyeed ma gadin haa buu igu yiri ha laakiin masaajidka hawlihiisa badan waxa badan waxyeelihiisa marka haddaad kun kartid haddaad laba kartid oo jirtaan dumarra saaxiibada laga qaado oon kun jeer kunna iska daaye haddaad sadaqad la baxaysid qof maraykan jooga halka dollar aan siinayo waxaa iiga khayr badan oo iiga karaamo badan afrika mid joogaan oo ku bixiya dumarrada meel la joogaa rabadaan kasta waxay sameeyaan cashay sameeyaan afur bay sameeyaan rag guryahoodii joogaan oo full stamp caruurtoodu qaadato oo section aid caruurtoodu ku jirto thank you dhalinyarada quruxda badan ay taageerisa I love you inoo share gareeyaan oo section aid caruurtoodu ku jirto oo caruurtooda ka qoran halkaa ka xaqanayo maal dado u cunaa ayay waxay u sameeyaan rabadaanta afur iyo suxuur iyo casho masaajidada loogu geeya dadba baqtiyaya oo agoon haysta yatiina oo waddankii jooga oo $10 ee aan dheeriga hal habeen ugu karinayo nin caloosha ka xoqanayo gaari wata gurina degan haddaan siiyo ku badbaadaya oo agoona oo agoon la mood ah oo ninkii dhaliyay uuna korin oo intaas oo hooyo la silxaysa oo dalkeenii joogo gaajoonayo rafaadsan waxaan ku dhihi dhegayso aniga lacag baad igu leedahay may bilfadla kun baan ku uri halaas xaanay samee mar dambe message ku soo dirin mobeelkayga lacagta aan adiga ku siinayana baan ku uri ilaahay kamaan fogaan baan ku uri sadaqaduna meesha ku haboontahay waan aqaanaa meesha sadaqada looga baahan yahay waan aqaanaa masaajidda soomaalidu intay gadeen lacagta ka bixiyeen lagu leeyahay leerkiisa iyo maxaygiisa masaajidku ma cuntuu cunaa war masaajidku ma cuntuu cunaa calaa ilmo $100 baad ka qaadataaye habarta shan ciyaaro dhasho $500 baa kaaga soo xirooda tagsiritaankana $3,000 iyo $4,000 iyo $2,000 iyo $10,000 baad uga qaadaa habraha soomaaliyeed waxaad usoo wada shaqo tagteen awlaadaa yaryar irsaaqada la siinaya usoo wada shaqo tagteen ood camal ka dhigateen diintana waxaad u adeegsataan dumarka iyo inta jilicsan cid kale uma adeegsataan diinta xaqiiqadan idiin sheegaya masaajidda ka taalgan maraykan dhexdooda ah kuwaa caruuro cunay irsaaqadoodii iyo cuntadoodii masaakiina loogu talagalay baa la leeyahay war masaajidda xitaa ku cuneen meel walba ku cuneen soomaalidu runtana way necabyeen in la sheego way ka xanaaqaan gabdhaha ameerika jooga ninka qadada haysta quraacda ugu dartaan ee masaajidda cuntada geeya ma hal maydiin sameeyaa ajar wallahi midna ajar ku helayn nin gurigiisi talaagadiisa nooc waliba ku jiro naagta afur samaynaysa masaajidka geynaysa maraykan ku yaala na go bagnaya your country waxa ka taagan ogow caruurta baahan ee agoonta ah ee yatiinta ah ee waxay ku farxaan haysan kuwa wax u raadino anigu waan diraa rabadaan walba
كوز أنا قوم صومه وأنا دكتور كان يجا ممنوعين صومه because ما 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 بيلا أنكره بيها سكن كما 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 صومي كره وضنا هيجا ميل باسا يسوق قبانسة معان هذا وابق هذا وإنه وذوان لها سبب تاع عف ما درت أي صوم كلي جا تشوتي دين تانا إيه فصح ذي إنهم قف أفريو ولي جاي قف أمريكا تشوجه أنا أقول هل دولار ما سين ما نسي دونه سبب تانا نسين دونين هل كدولار ميت بوح ترى يا دري وكرنا يا أو قاچة كبينا يا وان درا ولي بأهل كيغو وما درو أهل كيغو وما درو إيه واحد راديا ضد كتير أحسن أو أنجرنا يي مركزان كوا أدرا حتى ربضان تن قبلان قحون تيجي كقصور دافع بأي بالانسان إن أنا درايو قبل كلا ندري أو أنا نسكو قبيلة هاي أو أنا نسكو جنسية هاي هكو بحين قبيل هانا كو بحين نن مريكان شو قال لعد أنا أجاها نمك مساجد هذا العقد هذه كفر طي التكسير تان والبيض يصو حاضر أد شن شن تكون يا صدق صدق تكون دولار تسان عرورتا العقد الله صادره تكسير تان كلمة لوسو إلية إلمة لوسو إلية رجع صوم هذا ويكود لا أنا أجاها أنا أجاها ويكود لا نروكي من غريك قادستين markaasay hooyo walaa baqanaysa ay qarinta arurtiiga awriya waa inaan siya lacagta taxiga ilmaha loo soo celiyo ilmaha siyo dayacan oo rafaadka uu ku nool yahay aan ka yaabaysid oo adaab ku dhex jira isagoo America jooga buu sibirka seexdaa oo dayac qabaa ilmahaasi lacagti loo soo celiyo ee dawladdu soo celisay baadalkii lagu bixiyay guriga lagu dhisaa baaniman masaajid fadhiya oo arurtooda ka qoran oo arurtooda midikeedka dawladda qaataan oo arurtooda full stamp ka qaataan oo arurtooda section ay ku jirto oo naagtoodu ay single mother tahay oo sanad walba dhala sanad walba way dhalaan dawladdu ma jaahil baa maxay dhahay inay ugu qaad weydii oo xabsiyada ugu wada buuxin weydii macaad baa idinku taal xishoon maysan wax isku falay maysan wax isku fala oo xishooda oo rabbi ka baqa oo dib isugu noqda ha gabdhahaad ka cararteen ee agoon lamood ka haysta gabdhahaad ka cararteen markaad iyaga furteen awlaadiina aad furteen aad uberka iyo taxi ka fuusheen taxi baa wada fuulan nin soomaali markuu gabadha furo wariya waan arkay oo ku sheekaysanaya war naagtu inay kam kaa samaynine lacag jar sabalayaan lagaa jarine full taxi way isu sii dhigaan filanka isu sii dhigaan khadba isu sii jeexaan full taxi xabad lagaa jari maaye ha ikama sameeyo nin taxi fuulay ilmihiisu ikam la'aanta ka cararaya ilmihiisii uu dhalay buu wuxuu ka cararaya boqolka dollar uu ku biilayo iyo kontonka dollar ee dawladdu uga soo jarayso ee walba ka badan looga ma jirayni yaa idin yidhi futada furta oo full stamp ka u dhala yaa idin yidhi waxaan rag maahay idinkuna futada furta aniga waxa iga ayaan daran naagta iyadoo ninkeedu ka qoran yahay ilmaha garaca dhasha ma waxaan idin waxba kama garanayaan ilaahay ka baqay idinku waxaan idin waxba kama garanayaan ilaahay ka baqa gabdho idinku wallahi waxba ka garanayn iyo billaahi iyo tallaah waxaad arkaysaa nin aruurtiisi kirada ka bixin waayey oo intuu iska jaro awlaadiisa guri isagu degaya oo leed bixinaya oo gaas bixinaya oo kira bixinaya wuu ku faraxsan yahay habi buu ku yahay kiradu bixinayo laakiin awlaadiisa wuxuu bixin waayey guriga ku noolayn kiradoodii allah ku dhaafo run badana thank you ilhan ila ilaaf miya magacaagu kiradii awlaadiisu bixin waayey guri buu kiraysanayaa degaya wuu bixinayaa wuu shaqaystaa ilmahoodiiba wax ka leha jeclaysan waa aabe nooceeya aabbahaasi qarbashada komantigay ugu soo caayayay naayaa dhillo naayaa dhillo buu igu yidhi kuwa waddankii jooga ma adaa biila kuwaad biishaan iisha kuwaad biishaan waa agoon aabahood dhintay oo geerida xaq ahayd qaatay iyo agoon la mood gabadhishaa u kariso ama tamaandho u iibiso ama muustriiqa ku iibiso ama guryo reerood uga shaqayso ii sheega carurtaad biishaan ragga soomaalida hadii laysu geeyo shan nin baa laga yaabaa inay awlaadooda biilaan waddankii jooga amerikana haba sheegin amerika haba sheegin say xaaraanta u siinayan baa naga sala maxaynu qabyaaladda ugu sugannahay maxaynu carurteennu isu dilaysa maxaynu la silicsanna halkaynu ka gubanayna waa dunuubaha iyo nafsiga iyo cuqubooyinka waa nin cararayo raba inuu waxna fuulo waxna dhalo waxna qubo waxna ka cararo loo koriyo waa nin nin asaagiisa qurbaha waxay usoo galeen raggii soomaaliyeed in rag asaagoodii awlaadda u biilaan rag asaagooda awlaadda waxay arkay kuwa taraagiya wataa
إلهي بان كدارت إلهي بان كدارت إن بين شيء نين تراجع وتأو إسقى ولا إلهي بان أركي وعرضي سكشن إير كشرتو مدي كأنه قارتو ما كان الرواي قبل ديو خبينا كته ما أقولا إنه كرنا بحية ما أقولا إنه بيل نغفل النصية ما أقولا أو كوسو هيانا يا بان كوري ها نايس كفر بان كوري إسكفر المويل حرام كعونني كاسنين ماها يس وضرني صار نن تراب أولي هي سارن أو يجسدت كن أدولا شقينا يا با إلمي يسو مدي كيد نقاطا فول استام نقاطا شكشنين نكو جرا حال سو كردسان دالك لينا كان مرك أن رفاغ أن حال سو كردين منا دمان تنتانك يولا لين رضا وحي سو درس قفتي هذا قرط بدني سو درس والله هو حناق إلما ذا ريال دول كيني شقال آن باتالي رجان هو وضا مشاقايست وحير موياني ووضا مشاقايست وحير موياني taraageeda kuwa saaran ba badankooda caruurtooda in ku qornay ee giftiyada ku bixiya tiktok giftiyada tiktok ku bixiya libaaxyada diyaaradaha kiciya wiilasha gantaalada kiciya caruurtooda full stan bay qaataan shakhsiyeed dhowe ku jireen libaax libaax dhalay hebel magacis hal yiraahdo raba awlaadada ku bixi lacagta tiktok ku bixinaysa ilmahaaga ku bixi lacagta tiktok ku bixinaysa awlaadada kaaga baahan ku bixi calool baahan ay awladaada dego وان يا باي قحونتي بانو هاين من السورة انتلي دادكي قحونتي غا إلاها ربي بان كو دارتي بابور تلو طابقا لاتن كنا دولار ياب بانو كان حقا وحقا كانين وردد كان وحقا كانين انا قرأ تشاك وبركو صورد عاي واسي حساب تمالا بدا تشاك مركا يسوي مانا يمان حساب تنقلا تانك يو منقالة I love you I love you قفت يدي نقروح ذو بضان إيش عشد آتها تابتين marka ay bishu gabaabsi tahay xibaax xisaab baan galaa kulkuleetar baan galaa dhacdhe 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 markaasaan isradaa wax walbaa kuu go-an tankiyu munaqaali tankiy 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 hooyo lafafka quruxda badan haddii soo diraysay dhalinyarta shaashada taa taabanaysa love you waxaan idhi waxaan galaa kulkuleetar deetana waxaan ugu horeysiyaa biilka hooyaday waxaan isradaa wax waliba ha kaa go-an yaasmiinay laakiin biilka hooyada yuunan kaa go-in waxa ugu horeeya enjeeg ee ka bixiya waa biilka hooyaday dad badan oo ehelkayga abaan salaamin oona salaanta iga qaadin waxay iigu dudayaan lacag bay iigu dudayaan ana maayo because anigu magaalo cayd lagu cuno xoolo lagu xaaraan lagu jijibsadan ma joogo yuutan jooga yuutana waa magaalo laga shaqaysto waa magaalo shaqo laga xoogsado waxaan isgaarsiiyaa ikamka iga yar waxay iga yar ban isku celceshada alxamdulilah rabbil caalamiin haddaan xoolo dad lay raacayn anigu kuma jiro dumarada intay suuqyada tagaan soddonka kun ee dollar dahab kaa gadanaya because anigu leefleefa uma cunin waxa laygu kaalay magaalada lacagta laga cunayo caqligaygan qiyaastoon kala goost because tiyo la sheekeyna telefoon baan ku hadlay markaasa waxaan ku odhagay magaalada hawa magaalo cajiiba oo lacagta saa u daadanayso oo dadku waa la dhergay laakiin uma soo socda anigu baan ku uri keliya waxaan jeclaystay caanaha geela freshka iyo beerka geela iyo hilibka geela magaaladaas masuq maasuqa iyo balaayadaas ka socotaan ka nacay baan ku nacay iyo aadmi darada maxaa aadmi darada keenaya marka because ilmahan xaaraan baa lagu koriyey aabihiina muun korin maal dadow baa lagu koriyey dad curyaamina xoolaha laga soo jaro ayaa la siiyaa caruurtiina ilmaha full stamka reerkoodu qaato iskuulka marku joogo waa lagu caayaa ninka cadaanka wadankan joogay dhaa bluu gaale ilmihiisa ma ogola inuu full stam qaato miyadin ka khajilin full stamka markaad saa meel marinaysaan ma ka xishootaan mise kama xishootaan may kama xishoodaan because da warsiga aynu ku caanbaxna dadda warsiga ku caanbaxay baynuna oo isku caaya oo tuugooda libaax libaax dhalay baa la yidhahdaa kan dadka dhaca waxaa la yidhahdaa nin rabeed waa nin rageed laba xiniyo cadkiisa lama cuno waa nin rageed hebel laba xiniyooda waa ninka tuuga ah ee dadka dhaca ee xaqdarada urursada tuuga laba xiniyood baa u taqaaniin maadharka geesi baa u taqaaniin laandheera ah dadkeennu intay labadaas u kala yaqaaniin labadii adduunka ugu xumaaya ilaahay nacdalay intay labada u kala yaqaaniin tuugii musuq maasuqa waday inta ay u yaqaaniin laandheere laba xiliyooda ninkii dhiigga bini aadanka galaya dadka dilayay inta u yaqaaniin geesi geesi dhalay oo nirageeda oo dilaay ah oo inay hebeloosanka laba taabto ah weligeen cidhib dhigi mayno wallahi bayna weligeen cidhib u dhigayn weligeen cidhib dhigi mayno idinkuna caruurtiinana ka qornaada loo ikamiya shakshineedhna ha ku jiraan midhikeed iyo fuul istaamna ha qaataan oo cayd ha qornaadaan idinkuna
diyaarada kiciyo oo gantaala kiciyo oo libaaxyo tiktoka ku diro oo qabyaalad ka sheekeeya oo saacadda dadka wax magaratada ahaa iyo jaahiliintii uga sheekeeya wax kale brograma kale uga sheekeeya oo waxaad tiraahdaan ha soo cararay hayaay hawiyihiyow daaroodkiiyow isaaqiyow allah hebel wallandheer reerkoodu intaas saacadoodba diyaarada dejinayaan maxaygoodu calool baahanay cawradaada degdo waxay tiri waxay tireen raggaanu saf gelinaynaa walaydinkaa sarta laydinka muldhin gaaladaanu saf gelinaynaa dhacaynaa baa tiran walaydinkaa sarta laydinka muldhin bikoos waddankani ma aha kii bilaa sharciga ahay ad soo burburseen maaha waddankan rag baa dhidibada u taagay oo sharci u samaystay oo musuq maasuq iyo wax walba ka suuliyayay ka suuliyey saf baanu gelinaynaa walaydinkaa sarta laydinka muldhin haddaad tuuggeenni caanbaxa ahaa hadday gaaladiina bareen tuuganimadii gurigiinba maydin dhahaa maydin habaari karee ilaahay xaq aha idin tuso rabbi xaq aha idin tuso oo ragga soomaaliyeed oo cuquba idinku dhacdaye rabbi awlaadiina inaad ku tabacdaan ood maalkiina gelisaan ha idin tuso caruurta yaryara marka taksiritaanka loo soo celiyo aad safka ku jirtaan ninkiiyo naagtu way isqabsadaan taksiritaan walba waxaa laysu haystaa lacagtaa dowladdu usoo celisay caruurtu rabaa inuu qaato waddankii guriga kaga dhiso si uu gabadh yar ugu bigrad jabiyo xanuunjiye ka dhiijiye si uu gabadh yar bac uga siiyo dhagahooda bacda u baahane qacday dhagahooda u baahanta mama yirsadaane isagoo odaygaba buu rabay wuxuu ka qacsiiye war ilaahay xaqa ha idin tuso ilaahay xaqa ha idin tuso wax kaloon ku hadla anigu ma garanaye ilaa shalayna wayna wareerisay biidan baasad ka sheekeynaysa yaa riixay biide mooyi balanbalkiinaa riixay tuugtiibaa riixdadii nahaabiintii awlaadiina la korsada gabdhaha aad ku wada dayacdeen ood victimka ka wada dhigteen oo gumaysiga ka daaya gabdhaha waxay ku oranayaan naagaha qurbaha jooga waa kibriin maanu kibriina kadabka ayaa go-ay bahalaanu gacanta ugu jirnee bahalo dhiig bila aadan weligood soo xalaashan jiray baan gacanta ugu jirnee oo nowhere to go ya meel aan uga baxno male gabadh wale markaasa isla hadlaysaa oo saas ugu dhex daadata haniyo keliya ay arkeen markaas habarta sidee dalka siduu garaogaayay habarta carteedi dafirtay imisan caruur dafiraysin gabadhan dhibaatada ninka ku sameymay dalka way isugu adtagteene sheekh iyo shariif haddaad aragtid hani bay ka hadlayaan ka hadla masaajidda lacagta lagu cuno intaad hani ku mashquulsantihiin yahuudiine ka hadla masaajidda lacagta lagu cuno nimankan masaajidada fadhiye caruuraha tagsiritaankooda usoo shaqo tagay marba habar maskiinada habar maskiinada marba aayad usoo adeegsanaya qur-aana oo iyadabaa single mother qoran oo rafaadsan oo la kufaakacaysa caruuro nin kaga cararay intaad furashadeeda u jeedeen runta isuma sheegaan waxa wax dhacaya waa rag wax masaajidda haystaana waa rag wax la balanbalinayaana waa rag waa rag gabdhaha way baabi'iyaan masaajiddu gabdhaha diinta la bartay caruurta ugula dhiga qur-aanka cagtay ku riixeen saasay ugu riixeen cagta faaraxinkii sheekooyinkaan laygula soo dhacdhicin bay aniga sheekooyinkaas yihiin sheekooyinkaan laygula soo dhacdhicin sadaqada daan bixinayo halkaan ku bixinayo waa garanaya sadqadan bixinayo meesha aan ku bixinayo waa garanaya meesha aan ku bixinayo waa garanaya khayr badan baan idiin rajaynaya ilaahayna xaqa ha idin tuso xaqa allah ha idin tuso awlaadiinana korsada qabyaalada iyo qudhunka aad baraha bulshada la soo gasheen odayaasha waaweyna dhareerkooda dhaafaya ceecda haya meel naga fadhiista ilaahay masiiba idinku ridiyey meel naga fadhiista dad aan garashada ka korin baa jira si kastay maada u yeesheen si kastay wax u barteen dad aan garashada ka korin baa jira dadan caqliga ka korin baa jira oo caqliga dee ilaahay dadka uma simin dadan caqliga waxba ka garanayn oo walaahi waa runtii oran ayaa jiray meel fadhiista 30 sano iyo dheeraad isqalinayseen dad wax taraysaane oo saa isu xagxaganayseene meel fadhiista oo ummadda dhaqan xumada kala baxay ilaahay naga soo kiin qabtee wixiina qabyaaladii qudhunka la soo galay iyaguna tiktok allah naga soo kiin qabto reerkaa tihiinbe rabbigiin ha naga soo kiin qabto ilan cid kaloon idinka dacwoonna maleh allah baanu dacwadu dirsanaynaa rabbi ha naga kiin qabto daalimiinta dadka wax magaratadaa dharaarka u daadinaya la daba yaacayo hurrug naada nin waa geel nin waa orgi bere horaan kugu sheegay nin waa orgi orgigu wuu rumiyaa un ee meeli ma xanuunto mana shaksiya mana dhalo orgi weeye nin weliba nin soomaali waa orgi ee orgigaad soos koglaysid
يا دبر بس سيد كفير سنة خير بني دير رجينا يا قبلها يقول قروح لبضن يا ولا شو انت قرش هذا وعن كر اسوس وقع هذا والاولاد دي انا ينو قنت من حوق انه حلال عنسين ما انا تقول لي دتان انا ما يقول لي حنا نسان شق استاح ما شايل ما يقول حوق يقول عنسي ياي والد كان حلال عنسي ياي حرام تو يا عسان ما حبين تو وش يجسان نبت قال يا بالقصيو دول كل يسكو قوميسان يا لقاك كانايا ما هو في القرن نين انتو كيس كاتر تاي كو قبا او كو دلا يا ما انتو كيس كاتر تاي سكفر رنتا كو شيغي يا رنتا كو شيغي يا ديك المحرم بدلسا ديك المحرم بدلسا هاوغو كورين حول الدولادات الما اسوا كو قبا كو لا جوغا فتدا اد فرنس ديو 10 كان عيال اسكا دبا كان سيدني اسكا دا 10 كان عيال اسكا دبا كان سيد اسكا دا ما انا كان دا دوني دا عرض maana soo tamaray goyn kartid wiil yaro brown oo soomaali markuu ka soo baxay saabuud iyo isku garacsay isku kaajaysa wallahi billah wiil yaro soomaali markuu ka soo baxay isku kaajaysa araa harqaan ka toronay dharo shalmada idin isaga hoobay gabar soomaali soo dulista tan kaasay ku tiri walaal ma state kalaad ka timid san ku wada ha markaas tiri hoogayo ba dadku xasisana maxay kugu sheegay furbay ugu tiri ka tinadiro isugu jirta luul iyo waxan xidnaa iyo dahab يا قعد تاير يا فرانتي غير بان ولايس يا دغا يرر بان حدا فربا يقول يا قلب ان الباب كان سكر سوسا وما يدن قور قاوي ان كان ايش سومريسي تيجي ما يا بان كور اد قادن ساقا تدي ودي انا بسينايا وانا اسك فر قورتا لغا جريا بتري قفر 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 وا بان غريري الهي بان كدرتون كلا هادلا ويل يرا سوماليا تبقى بقيسا اد كا شهاده نيسا اد كلا كما بقيسي مدو كما بقيسد كلا عدانا كما بقيسي ويل كيرا صومالي كبركو كاسور بحسا قالي تمر عد بطكال بحنسا ويدا الشهادة نسا صومالي بات كبقيسا ومحيساسي نانوكو مقالي ذا ندقن هاي هدان سون دايما نحيدون لهم قاعد احسا يحضو والله يوان قف قفرني يا لوهلين قف اقفرني والله يبان لوهلين هدان سون دايما انتا نحيدو انا شيد كان نعيسا سيحضو ايا هدان هاوين بركة لغوين ايو انا نقف سا اي ايقا يلعركين كان درب بيقا تشيفة اهم لا اسكاهي هدا ادريس كا غران ويد غانت انت سو قبطو كينيا ادو شيكتي وادرير باديه طاي نايا حد كهدليسا نايا حد كهدليسا هاي نهابنتي وحان كهدلي وادو جيدا توغي هو هدا توغت هلكان كو نولنا دبر كاسا لوو سو قبانايا دبر كاسا لوو سو قبانايا تربيه دا وحا كلوميه اولادينا حبدها لودا وريغاليسانيه بابور كافرنيه فرانتيكا كالا بخايه دري قدم يا بلستاغن وا ايدنك ابياشا كمسوله عرفتو كا ودا قحيه دفريه حارانتا كدرغي حارانتا حارانتا كدرغي ربي كفوغادي ودنكيني باد كسو قحدينو ماغانغال يا ليدين سييو الهي با ايدين حريستالكا شقيسان لهايدين او عرفتين حلال عنسان لهايدين بل عندنا وظف فرنسا استار بقص يتجن تيم فرد كدر ونع نع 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 ذاك عيسى نصي أصدر هاي هبل وحين تجي نهرين دوي ناس صار هذا سقطك تان تجي مقالة ديد ربي بان كل أرتيا لواطن نينك بدن بفديه مهرد بيهاي أنت ذا لقعنا لواطن نينك بدن بفديه الصوم عليه وحلا يسكت استا إيش شيء ما أنت أدرتي هنا ساسة ما يصي قتلا لك هويه ساسة لقل تعرضك إساقي صدق ذي ربو فديان صدق ذي ربو فديان ساسة اسمه ليان شرك وين من وين علي هذا صعود عدنا يا وان أذى جنا يا يو الصاق لا يا ما كان سيس عن فتاه ذي سي جنا ما كان سيس عن عند ذي سو يجي إن الرجيهين إن الدليهين إن الدديهين ما بقى أنا درسين بقى أنت صعود حكي براي بان سوق بصدق وحين ربي أرد بانك صادفة وان يا أبي مش أي تاجين واستاد كل جش قيسني بعرق هيا نالك كعب هذايا ولا ينها ساسا لسمي يجمعك والجو كله بدي ساسا ليدي ساسا ليدو ما قعد يبقى بعي ما قعد ساو بعي ما قعد ساو بعي فدي كدر بساو هذا ده فدي أنا ساو هذا عند قاني هذا كهيا وواحد صدق صنع كهردل كي كبر بريين فتضى سيها يا وعرورتو دي لبيلا يا والله كم يا شكشنير عرورتو دي كوذا چرتا وعرورو دي إساقا چرين يا غوشقيا يا إنان إكم لوغا چرين أي تاكسيا وفولينو هالكا هالكا واحي وفدين تاكسيا ساوة فولانو مركاسي هالكا عندها كلا وضا الله يريانو عرق دا كقرا يا غو كلا أربضان كو أمريكان جوغانو عكا أربضان بابنشرو وكاوسكاك بضان
وكفل فول حما بدن بيكوس وادب جيرو وادب جيرو دبا جير ويان وحي لو ودوسك قبدن لو ود فول عين هذا راتين ان مريكان جوبو او دلاليا وانا شقيستا وانا شقيستون مال دو عنن حرام عنن اولادي سنه عنسين هذا راتين نين مريكان جوبو دلاليا ربي بان كو دارتين ده هنغرينين قبدنو قبدنو نو شيبو بابيانو قبدي غري او دوميان ameesan ragii kaba soo horayo qurboodan xaarkay walaaqdan xaarkay walaaqdan dulaga shaqaystaa laakiin waxa koranay ragga Soomaalidu wadankii markaa la hadashid wadnahaas ku qabanay kuwa ehelkaaga ah ma shaqaa jirta halkan kuwa joogaana ma shaqaystaan waxay rabaan inay aqal loo kama galaan ilmihii naagta iska qoraan u dusaan wax ku soo daadadiyaan dulligo dhani meel xun buu fadhiyaa naanin aan ogolayn inuu ilmihiisa kirada ka bixiyo oo cuntada ka bixiyo oo kula korsada waxaad ugu dhashid baa khalada habraa naaga haya nima ku hays furaan lahaa na iska furaana idin oranaya ninka noocaasa nin ilmihiisa iska qoray iska fur ilmaha u dhalin nin lixdiisi lixaad qaba oo ilmihiisi diiday inuu shaqo tago oo qurbe kula jooga oo shaqaysan karo xamaali tagaya na yuunan ninku noqon yuunan ninku noqon adaa isqiima riday xisu qiima ridaysa nin la'aanta dhaante maxay awlaadiisu taraysa awlaad la'aanta dhaante futtadu uun bay furteen naaguna tartan waxay ugu jireen tartan waxay ugu jiraan fuul istaamkaas inuu go'in bay tartan ugu jireen saa wax u daadinayaan miyadan khajirinaya marka laga dhalinayo oo tiraahdid adoo muslina marka adoo muslina ee tiraahdid ilmuhu waa garac miyadan khajilinayaa markuu ilmahaagu wicilka qoranyana miyada khajilin middada kale ilmaha aad wicilka ku sheegtay meel maxalaal buu noqonayaa ii sheeg maxay diintu sheekhyadu maxay uga hadlayaayihiin kama hadlayaan because power is man nin baa loo xilqarinaya naagtuna waa waran waa waran wax ma garata ah markaasay gabadhii ka tagtaa xagxagteen habraa single mother kee kibray oranayaan habraa single mother kee kibray waxay ka kibreen ninka malooliga ah ee doonaya inuu full stamp u dhalo section ay u dhalo iyadoo xalaal u abay cirtada siisanaysa full stamp kana loo siinayaa section ay kana galeysa because waa hooyo ahur yar yar wadata laakiin walaal adiga waxaan kugula talinayaa isku xisho oo waxaan diinta way ka tageene adigu diintaada u xisho oo dadnimadaada adigu u xisho oo adigu ku xarago diinteeda oo ha oran ilmahaygu waa wicil oo nin kiiska kaa jartay oo kaa baxay inuu kuu soo hoyo inuu ku qabin muxuu kuu qabayaa sababta kuu soo hoyana maxay tahay sababtad garac u dhalisid maxay tahay sababta dowladda beenta ugu sheegsid maxay tahay aduuba tagsiga kaa fuulaye in lagaaga jaroboo kaala cararaya jalsabooye isheeg ma kor isu soo qaadanayaada kor isu soo qaada xaggan hadi shaqaysanayaada waxaa ragga ka dhiganina waxaa ragga ka dhiganina hore uga socda gabadha single mother-ka ka wax ka sheegayna kusoo fadhiiso makhnuud iyo kusoo fadhiiso ka gabadha single mother-ka wax ka sheegaya hadda gabadha single mother wax ka sheegi kara way kaa wiswistay uska goyne qarmuun badne uf dal idinla dil wada dil yaa ta dhaagi sin galwaadar ka qorteenay gariya xun xun deegaan iyaga laftirkooda loo kam gala noo kam taxi no bay galaan markaasay jiimisya xun xun iska gaaweyn iyo ala qarqarmuuna al raga qurbaha jooga qarqarmuuna iyo iska gaaweyna uf khas aleek waxa raga ka dhiganina hadda suuba salaaxay barteen iyo gabadhay caayeen tartiib u caayeen ha sideed bay dafirtay sideed youtube-ka aad aragtid bahani baa saaran sawirkeeda baa saaran saasa ula wifleeyin sidaasa ula wifleeyin waxaasoo nin waa karbaashayaan nin baa damaj gareeyey nin baa dhaawacay mid kale ugu sii tegay saasaa loo kala googoostay saasaa loo kala googoostay keligeed bay tii wax ma dhalin diinta waa idin fasaxday idinku inaad caruurtiina dafirtaan laakiin anaga nooma fasixin inaanu caruurteeda dafirno idinka waa idiin fasaxda nahaabin ilaahay ka fogaatay rabbi ka fogaatay say isu dilayaan baa
baad ka arkaysaa sheekhii lagu dilay, sheekhii lagu dilay oo ahaa Soomaali baad dishay. Wallaahi billaahi tallaahi Soomaali baad dishay, Soomaali baad dishay. Warkuna horti inuu imanaya maalin dhow, because ma ogola runta in loo sheego. Runta in loo sheego ma ogola, xaqiiqada inay ku noolaadaana ma ogola. Sheekhiyo, gabadhii tiraahda layma qabin ama tiraahda islan bay ugu dhacday waad ka qaylisaan sheekhiyaasha. Xasad uga qaylin la adihin raggan tuugta ee habri xitaa inta iska qoreenoo singalmaadar ka dhigeen, guryo kiraystay oo degay oo taksiga halkaa u haysta, caruurta habaarka ula soo istaagaya lagaa qaad, laysu kaa dhabgeli, waa kaa habaar ja caruurta, hadda taksiga isii weyday lacagta, qaybtayda isii, inta badan aniga isii, oodadadadadadahaya. Maxaad uga hadli weydeen? Mise waa nin diinta iyo dhaqanku waa xayndaabaad ku ilaalisaa ninka Soomaaliyeed miya? Diintu iyo dhaqanku waa xayndaab lagu ilaaliya ninka Soomaaliyeed miya? Berina aabe waa ku habaaraya habaarkeede, aabahaas xaqba kuma lehe, ilmahaase xaqba kuma lehe. Intee ilmoodo la dayacay halkan ku jirta? Waxay barteen habraa, maxay maxaygaa gura eh? Intee awlaado la dayacay halkan ku jirta? Aabaha xaq kuguma leh waxba. Asxaanadu xusiisid mooyaane hadduu ku korsan waayo uu kaaga dhaqaaqo hooyada, uu cidla kaaga dhaqaaqo. Excuse me, diinta inay kaligood barteen baad moodaaye? Xaq kuguma leh. Hadduu ku korsan waayo waajibka aad ku lahayd uu ka soo bixi waayo, oo uu diin iyo maadiba ku bari waayo, aabba ku oran waayo, gacanta ku hayn waayo, waxaad sadaqadu siisid mooyaane xaq waxba kuguma leh. Shilin xaq kuguma leh. Wallaahi buunan shilin kuugu lahayn. Ilmuhuna xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Markaad idinku ka soo baxdeen xaqa awlaaddu leedahay, ayay awlaaduna ka soo baxaysaa xaqa aad ku leedihiin. Awlaaduna ka soo baxaysaa. Garta idinku, awlaadinu xaq aad ku leedahay. Ilma kastoo la dayacay qosan oo cidla ninka waxba xaq iyo waajib kuguma leh, habaarkiisuna kuguma dhacayo. Waa guurkii Soomaalida gabdhaha lagu gelin jiray, habaar iyo duco, habaar iyo duco, far qabso ma galo habaar iyo duco noloshaada, habaar iyo duco ma gashanaya idinkuna gabdho, habaar iyo duco hadday hooyaday aabaha kula yimaadaan ma gasho. Inaad respecti garaysid oo ixtiraamtid waad leedahay, laakiin noloshaada adaa xor u ah, ninkaad guursanaysidna adaa xor u ah. Xor adaa u ah. Ilmaha aad korin weyday habaarna kuma lihid, ducana kuma lihid, because umaba ducayna sida waad korsan weyday. Habaarkaaguna wallaahi buna nagu dhacayniya billaahi tallaahi, ilaahay miisaan buu u sameeyey, xaq iyo baadil kasaa loogu miisaamo. Markaad adigu mas-uuliyaddaada garatid, ood adigu aabba wanaagsan noqotid, ood adigu awlaadaada korisid, marka weeye marka habaarkaagu kacayo. Laakiin markaad adigu awlaadaada aad kala cintantid shilinkaaga inaad siisid, aabba ma tihid, xaqna kuma lihid. Siduu masaakiinta sadaqada u siiyeen, sadaqad kuu siiya waajib ku ah ilmahaagu. Hadduu doono weliba, hadduu doono weliba ilmahaad korsan weyday, sida maskiinka sadaqada loo siiyo inuu kuu siiya waajib ku ah, waajib kuma aha waalidnimadaadu, because adoo raaxaysan ayaad dhashay, waadna ka dhaqaaqda. Agoon camal buuna u koray, wuu ciilanaa. Inta wiil asaagiisi aabihii garab taagnaa, aabba garab taagan muun lahayn. Inta wiil asaagiisi wuxuu doonaba uu helayay muunan helayn isagu, muunan helayn. Ilmahaaga markaad sida boqorka u korisid, buu sidii waalid karaamada ku ixtiraamaya oo sharaf leh. Laakiin ilma aanan karaamadiisa iyo xaqiisaba aanan siinin, baan anigu ka rabaa. Ma waxaad mooday ilaahay inuu dadka dulmiyey? Ilaahay dadka ma dulmin, cadaaladda ilaahay buu sima. Wax walba miisaan iyo kafad buu keensada. Dumarkun baadna leedihiin mas-uuliyaddiina idinkaa ka roora. Gabdhahana waad ku abayuustaan halkanaan joogno, xaaraan baad nagu wada haysataan, xaaraan, because naag Soomaali waxaa la baray naa qari naa ha sheegin. Idinkoo garaaca gabdhaha Soomaaliyeed oo guryaha hoostooda ku wada dila, baynan gabar qurihii ka hadlin oo inan booliisidii ku yeedhin, way afka saa wada xidhaan, saasay afka u wada xidhaan. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed gacan baa u dheer dhaqan xumada, iyagoo Mareykan joogaa la garaacaa oo iyagoo Yurub joogaa la garaacaa.
نهكيلن هكيلن نوك عنتي سكو صارو نهكيلن نوكو هنشبو نهكيلن نوكو بهدلو حد غيالسة ماذا وحجرا هين واي واي كلاح الشغنة يسا والله يا بالله يا طلاه انا انا مد اهين وانا لبا اهين وانا صدح محمد يا لبا يدي سوق انا كي انا لقوم نسيه انا كي انا لقوم نسيه درباح لقوم نسيه كي قايا اخرى يسكفري دينك النبي محمد انا يقول نسيه قارق او وطا انا لها او قريق او كتشرا انا لها وو اسكا صوتشرا يقول نسيه ويقول نسيه انت صعب يا غيبا قصر الله قصر با الله دعا هلكي واحكي للي يقفل يهور طبان نبرنا واخا تشرا قصر نو الله دعا وحا قصر الله دعا قريق انا اسكاله يقوم وقرنا قارق او وطا انا اسكاله تليفون كا هدانو طابتو شرعنا ما هايستو حتى جرين كارك ومون صورين تليفون كا هدان وطابتنا وحنا وجه هلك لو طورا يو اللي جيت رامنا ويا هذا صعد الصومالي كعوين لها والله هي بالله هي الله هي الصومالي كعوين لها تثمان تنصاع ويا جاي هرت وحي إطال كي أنا كشر كريو كشر أنا هناك هذا ورجس كإنسانة هران ذي كشر هذا ولبا هنا يانك قد أفتنا برا إلى إمك وودوكته بين إدين شيء معي إلى حد هو الدكتور أنا بركان كل فطاي، بقص دربا حد أنا أباه يبقى إبراي، نبى هدوق عنتي سكو سارة بده كش الله يو، وكش الله يو، نك عنتي سيساري، أول يبلق يطلع، ودبع هذا كسمين، سد بحال كل بقى حل يده هدو، وقعد نمركو أركو أقو هليلو، أيه قبلها أقو سو هليلا نما قصوا معرضه، بقص قربة شوكتا يا هلكنا شوكتا أنا غاي حشونا. أنا غاح شانو أيد حد حد وينو تشلش ذيك بيحون ويني أولية بلية طلعة أنا غاح تشلش ذيك بيحون ويني لكن وش مال يندلوين باتين دميراتين أنتي نبضني الباب كان كسر إما كان واحد مش يا جا حنقول هذا ولا يبلي ما رتي قدام مثال الله واحد سست هذا كان كوري كبر سومالي هذا كلام رايكن شوف طبعا كوري قاعد نسكسر أنا وحني حنقول يراد فطية أتشالك اللي أنت كعبت نين ناقو نقطتي ده ويل مرقق جو أنا ناقو نقطتي ده بانكوري قبر كلا إسكود رباح هل كأتشوك تبادن دقني هو هذا نوجيني عكت هذا هوست ده وريا قصع بانكور دردارن كان سي سي يبيها عكت هذا هوست ده قصع عكت هذا هوست ده قصع صدق لامبرو كلي على قوت هوا نيا إلى الأبد نبض ناقو نقطة ساتشالك حس كيس نقطة دون طاية بعد كعبات سامبت براتيني أنا لقاسو عبات سين دونا نمان كسو مالدو يقو قربها شو غيسا قبلها وقتن تانو قدو غيئيان عروا بيان تي قبل ديترا هذا ويسكو ديان حتا ويسكو تيري غرايان عروا بيان تي قبل ديترا هذا دوليين ويان ودوليين عروتا فول استامك دين عكو هستا دين عكو هستا فول استامك ساس دين عكو هستا أرد دكتور سوسو قادة عروري إنك وصلا أنت تجممك يا تيك توك قبي أرد الله تمادين أرد وحيس كفلا ضمير ريهو وحيس كفلا برور حمبا برور يقول مثال ليه أنا رجع ونكسن كم عرض ليه ها وحير والله وافر كترس ورماتيري الملهدين وافر كترس والله رجع عروته وقصدا حاسس كل سودة هينية شرعي أنا ما بيقاني ودنك شرعي ودنك ما بيقاني سوا مارد هذا شرعي قاني ساعة وحمد تلطشين صلو سوماليا سوما قشيه بتريا كل ريحي بلا الريح ذي بلا يا ود الريح ذي والله رم بذ هذا شيء تانكي هويو بكوس رم طوين نعبيهم أي نوع وين رم تنعبيهم لكن ما حبيكم بدي لك رحنا جم قاعد كران هل كان أنا رم تشيو قبل نصف ديا حلو نصف ديا هل كان أنا رم تشيو قبل أيام نصف ديا قبل كستوصل عيسى شلي قبل إلى صو هذا الشيء أو يرب شوكته ولا او هنتي كد عضي ولي قلبي جيجي كسي دحيريسة نمبا سلعنا يي قبدا نمبا قبدا سلعنا يي شاكا ذا مركا يي صف صحيان سوق لنا يي يوتوب كيك ربي بان كد عرطي ساسي وويد او ساسي وويد او ساسي وويد نايان ليدن قميسن نايان ليدن قميسن إذو كو حرادي كسو بحي إذو كو حرادي كسو بحيان ليدن قميسن حلي يي صدر صدين نا حلي يي حلي يي صدر صدين وهذا كسان وح أي ود عيسى ما كان كحد لي نايا اللي تنقومي سنا يا رب إلهي بحردي إن قصو صاري إذا جي إنه كحد ناين
إلهي بقى إنك صو صاري ناجي إنك قربها تشوجة دليست يونك دليست نايا أو ضيع يونك ضيع نايا أو دلا يونك دلا نايا أو جوميست يونك جوميست نايا أو بهدلا يونك بهدلا نايا كر إسوس وقعد نايا قيمها كجرو جرو قيمها أضلاع هاي يا كرامة هذه شرف تعال حبض مركات كدشيد أما لما كدشيد بنان كدي قد سكا والو فكين وحفرة وحفرة يا بي برتين هدو كلو كرسان وايو ميد مركا دشيد أما لما دشيد بنان كدي نينا كمارا حدكو فلايسا أول بفرعوني بينو نقو نهيني أول بينو فرعوني بينو نهيني ورسوق نعي برنخ حق فلايسا كار كاسي دب كاسي نغو مشنين نغي حيدي قبي ودين أولولي وأذكر يهوس قو أوي سايو إن أبنين كتير ستيد مويا وطير سان كاريلاد oo inaad ninku dhaqaaqdid mooyaad u dhaqaaqi laada oo inaad nin wax ku noqotid mooyaad wax u noqon laada ishe waxna baro waxna tabco korna isu qaadnaaya qiimaha aad leedahaynaya istus intaad doontid baad ninka adkaysi badanta intaad doontid baad ninka karaamo badanta intaad doontid baad ninka qiimo badanta muxuu sheegaya muxuu sheegaya haddaad nin wanaagsan oo si wanaagsan kuula dhaqmo weydid banaankaaga joog labadaa dadashina dhexda u xiro ka dhalmooyee nin Soomaali randis dambe iyo macaan dambe iyo jiiq dambe iyo dhanan dambe male naga ku sheegini male jiiq dambe goos dambe ka kama dhadhamo inaad ka dhashid labo ka dhaqaaqdid mooyeene gara qiimahaaga haddaad weydid nin kuu qalma adigu gara qiimahaaga kuwanida salaamaya la idinku dhufay balanteenu waa Love you guys. Gabar iyo wiilba laabtan idin sidaayay waana idin jecelahay inta wanaagsan dayuusyadu kuma jiraan. Dayuusyada caruurtooda iska qoray ee ikamkooda qariyay kuma jiraan. Anigu rag rag aan la hadlaya. Iyo gabdhaha gabdhaha. Naagaha xunxunee maxay ka awan nacay? Aday ku taala. قروح ضيان ولينا اي غلب كيان وسيدنا حد ايضان وحنا لغوان والرقارات كلا تشيرو نوقري الى هاي اذا يكون تالا ولا لا وقبات تانك يو حبيبتي دمانتين تانك يو لاف يو دالا يرضى شاشة دا قعمه كو بحينا ساس سيدا اكوركو اقو قادي اي صدنكو كونغارسي ساي لايكتا Love you. Dhalinyarada giftiyada quruxda badan ay soo dirisay. Love you. Inta indhahooda ay amaahisay. Love you. Inta share garaysay. Love you. Inta geesiinta ah wiil iyo gabadha. Ee xaqiiqda inay arurtooda ku korsadaan jacayl. Dhashooda xaqiiqda inay ku korsadaan jacayl. Ee dhexda u xidhan I love you. Ee diintayada iyo karaamadayadaba kor u qaadaya. Khaayinka tuuga ah. Ee marka sanadka tagsiritaanka la gaaranaagto u tiriya. Ee xisaabta daba sida. ee arurtiisa full stamka qaataan isagoo shaqeeya ee iska gooyay ee taksiga fuulay I hate you damer dabada dulliyada ee u xilqarisa na ka soo bax hadii mar lagu dhirbaaxin mar labaad aan lagu dhirbaaxin qiimaha agana garo meesha leen ugu ciil jireen ma joogno halkan anaga sareyna saaxiib nama ciil kartid fad ama hafadan waa lagu fadsiinaya haddaad saa igula dhaqmo weydid sida haddaad igula dhaqmo weydid kuma dulminayo kuguma xadgudbayo haddaad dariiqa toosan igula dhaqmo weydid oo aad aabba wanaagsan noqon weydid halkan anaa kaa baa wasareeya iguma guumaysanaysid igumana dulaynaysid aniga gabar kalena habarteeday ka tahay halkan joogta in lagu dulo muxuu yidhi xalliye nin baa lagu furay hadhuusin muxuu dhuusayaa miisku dhajiyo nibay naagti ku dacweysay buu markan xiraaqay buu nibay naagti ku dacweysay hadhuusin waa lagu dacweynaya hadu sirta igu duldhuuso ama isaga hawlaha qaranka wada dhuuso maxaa lagu falayaa ama ma dhuusan meesha keensada nin iska dhuusay markuu hawl wado looma baahna walaalo wala furaaya ka fad ama ha fadin maxaa fatada ka jilciyay isaga ma isoo sheegi kartaa xalli waxa fatada ka jilciyay ninka aad lahayd dhuusa lagu furo ilaa dhuusada laguma furin qof bilaadan iska neefsanayo gurigiisa dhinac ka jooga laguma furine sabax hawlihii qaranka wadu dhuusay maxaa dabada ka jilciyay de waxay ogaatay gabadh la soo taabtay nin la soo taabtay nin ma noqon karo de xalli taad keentaa wati kala ka darin xalli
sheeko kale aad keenta. Adiga baanu kugu dulqaadanayna baroortaadii uskaagii, inkastoo kugu yidhi dhakhtar ma nihin deboogaa daweeya. Raadi dhakhtar u sheeg sheeg ciladaada, inkastoo kugu yidhi ma nihin anagu dhakhtar boogaha dhaye. Anaga baad noo keentay nin baa lagu furay, waa dhuustay, dee waa la furaaya. Nin wax kudayo dhuusaya waa la furaaya. Bisinkii alifkee dabadaa jilcday, waa la soo taabtay, shanfarood baa ku yaalay. Kaas ma nin baa laga dhigan karaa? Waryaa hooy hayaay hodhadho, si walba waxay rabaan inay kugula dagaalamaan. War waa idinka diiday, waxaa anigu idinka diiday, waxaa waan idinka diiday. Naa nin xisaabta qaranka wada hadduu dhuusa fura, because dabadaa laga soo taabtay, waaba caddaynba, waaba proof taas. Proof waa ansax, ansax weye sheekadaasi. Muxuu ninku noogu sheekeeyey? Waraa idin jecelahay. Kaliya laabaan idiin salaamaya. Love you guys. Bye bye. Af xumaana isku nacay, af xumo iyo af adaygana isku nacay. Ninkaa xun ma ujeedaa? Ninkaa xunaa diirdiiran. Inkastoon ciladiisii soo ogaado loo yidhi maskiin, afar gabdhoodna wuu soo dhalo, wuu ku daadin jiray la yidhi, wuu ku daadin jiray. Xitaa caadi macalimad baa lasoo wareystay, dee waxay tiri tiiro fiican muu lahayn bay tiri. Afar sanaan dul qaadanayay bay tiri, markuu saa wax iigu caamiyo wax daadiyo un ayaan idhi bay tiri. Walaal iska bax, bax walaal, khayr allah ku siiyay dhaaf. Dee walaal waxaan idhi ayaan dan rabaa qoodhoo caajis kaa galo. Ciilka kale waa ka gudubtaaye cimrigaago, cimrigaago waa qodhoo caajis kaa galo. Wallaahi bilaahi muraara dilaaca kale ayaamaad la ludaa, laakiin nin raga markay timaado xaaladdu cimrigaago waa qodhoo caajis kaa galo. Ma daweyno boogaha walaal, doctor baafiyodon. Baydarida gabadh iyo sanka baratankii gabay bara kuma heshiiyaan, isma baahi tirayaan, ma been baa laysu sheegaya. Baydarida gabadha tal gabadho sidaa u leegleegsanaysa iyo wiil alaabtii caajis ka galay, bara kuma heshiiyaan, ismana baahi tirayaan. Mar hadduunan gudan karin ninku baahidii uu meherka qabiltu kuugu yiro kuugu xidhay, tee waa cimrigaago xaafadaha hoose caajis kaa galo. Waxba gabdhaha ku xanaaqin. Nin baa dhuusay baad meesha la timid, nin baa dhuusay, dee ninku wuxuu ku dhuusay garoonkii ballaadhna iyadoo la joogo, annagaa ku hayna jawaabtii gabadhee. Waa runtaa ninka dhuusay ee Sweden la furay, waa runtaa wuu jiraa, anaa ku haya jawaabteedina taa. Ninku gabadha iyo isagu iyaga xaajadii u gaarka ahayd ee sharciga ahayd la gudanayuu dhuusa. Ay biib tiri, maxaa jilciye xagga dambe, maxaa jilciyeyda xagga dambe, waa kuu sheegaya xagga dambe maxaa jilciyey. Yaa riixay bii miyuu ahaa? Yaa riixay ninka? Yaa riixay ninka? Yaa ku riixay ninka? Yaa ku riixay ninka? Xalliyey ninka, yaa ku riixay dhuusay ee aad noo keentay? Warya naga warwareeg, waanu kaa afxunnahaye, waanuna kaa caqli badanahay, waanuna kaa aftahansanahaye. Naga warwareeg waryaa, dul yahow la soo riixi jiray, wax la riixaya meesha keenay? Noo keenin annaga waxaa isriix riixaye, lagu riixi jiray, wax la riixi jiray unbaad keentay, maxaad noo keenta? Nagala warwaray goryaa sheekada xun. Nabarradana ma daweyno, waa kuu sheegay. Boogaha ma daweyno baa wey. Yuuska iga daabaan kuu dhaa anigu yaasmintiina, afartaydii baan kuusoo samaystaan si a kuula dhacay. Bukaansocod haddaa tahay, ma daweyno boogaha. Bowe yuska iga dhaaf. Bowe eeda igada oo yaw yawda igala dhaaf, ila dhaaf yaw yaw yawda walaalo. Dhakhtarna waxaa laga yaabay inay sida raaraadi, qiilna ha u samaynin nin gogosha ku dhex dhuusaya, isagoo hawshii loo soo guursaday wada nin dhuusaya, anaga qiil ha noogu soo samaynin. War waan salaamaya, asalaamu calaykum ya akhi, love you guys. Maanta baadaan la joogo daali maysan, ana daali maaye. Annagaa bilaa aragnay noola wiladar. Thank you. Waan dejinayaa muuqaalka YouTube-kan geynaya, ka daba tago sidaa u sheergareeyo u geeyay isaga. TikTok waa ka dejinayaa muuqaalka YouTube-kan geynaya. Love you guys.